أيام بأيام في آخر تبان من آن لهان مدعوناها تشمريد الصومالي لان أي وحو كقيب قلي آسقر ولولوسمي يتريه عيدا مدى بوليسك الصومالي لان عبد الله فضل إيمان وهابين مدي حاليا كوغير يودي مقالة هرقيسا askaasi qaranay madaxweynuhu ka qayb galay waxa ku heelinayay qaar ka mid ah golaha wasiirada asxaabta mucaaradka siyaasiyiin iyo dadweynaha u tiro badan iyo badi saraakiisha saraakiil xigeenada dableyda iyo dhamaan qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay ciidanka booliska Soomaaliland iyo shacabka ayaa ka qayb galay askaasi qaranay loo sameeyay waxaana dhamaantood tacsi u direen Abdullahi Fadhal Iman taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland ee guriyooday ehelkii qaraabadii qoyskii qaranka Soomaaliland ee uu ka baxay taliyuhu iyagoo tacsiidaasi dirayna waxay yiraahdeen ilaahay weyn ilaah raajicuun sareegaas Abdullahi Fadhal Iman oo imika ah marxuum Abdullahi Iman Fadhal ilaahay naxariistana ka waraabay wixii muslimiin ka horeeyna Allahu naxariisto inagana ilaahay aynu gudaban xaristo qarankoo dhan waa ka tacsiideenina ciidamada qarankana waa ka tacsiideenina ciidanka booliska gaar ahaan baragu tacsiideen yaa uga tacsiideenaa oo taliyahoodi ahaa dhamaantood ehelkii iyo qoysaskiisina waa ka tacsiideenina sarkaal hoos u ka soo bilaabay iyadoo station jirin iyadoo xabsi jirin ayuu ka soo bilaabay station ka ragii horeeyay furay faraysteeba ahaa ilaa maanta ciidanka dhan ee sareegaas uu ka dhismay intaasoo taliyo soo shaqaysayna operation kun buu ahaa hawlgelinta telefoonkiisu ma damayn ma seexanayn ma nasanayn nabadgelyadun buu taagray hadhyaabe ilaahay hau naxariisto ilaahay dembigiisii ha dhaaf ilaahay jannada ha ka waraabi maanta wuxuu inooga baahan yahay duco iyo inaynu u ducayno oo ilaahay dembi dhaaf u weydiino marka ilaahay bay dambi dhaaf weydiinaynaa caruurtii iyo xaasaskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliland iyo ciidanka booliskabana si gaar ah baan uga sii tacsiyeynayaa ilaahay ha u naxariisto Cabdullaahi wuxuu ahaa inuu soo shaqeeyay dalkan gaar ahaan ciidanka booliska gaar ahaan amniga qaranka wax badan ka qabtay noloshiisiina ku dhammaystay ciidanka oo maanta ka geeriyooday Cabdullaahi Iman Fadhal sabir iyo iimaan qoyskiisii eheladii iyo kidigeenba qarankaba ilaahay sabir iyo iimaan naga siiyey nin weyn baa hoyday ma aha uu janar buu ahay nin weyn baa hoyday isla qaranka ka qayb galay ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo hawl badan buu soo qabtay dad badan oo qaranka u shaqaynayay dhibsaday baa laga yaabaa inay jiraan intaynan halka joogtay inta kale maqlasaba waxaan weydiinayaa cafi iyo saamax inay cafiyaan oo saamaxaan wax shaqsiya kuma shaqeynayo wuxuu shaqeynayaa qaranka iimaan qaran buu leeyahay raggii ciidanka booliska aasaasay buu ka mid yahay xilal fara badan oo kala duwan buu ka soo qabtay hadda wuxuu ahaa taliyihii ciidanka isagoo sarreeya gaasa buu dhintay xilka qaranka haya waxaynu leenahay maanta waxaynu ku xasuusanaynaa asluubtii dhaqankii mas-uulnimadii howlkarnimadii iyo daacadnimadii uu qaranka u soo shaqeeyey Cabdullaahi Fadhal Iman jeneraalkii ciidanka booliska taliyihii guuda ciidamada booliska Soomaaliland oo geeriyooday xaqii ku soo degay waxaynu ilaahay weydiinaynaa naxariistiisa waxaynu uga tacsiyeynaynaa ubadkii iyo uurihiisii iyo faamiligiisii qaraabadii iyo halkiisii dhammaantood reer Soomaaliland dhammaan ciidamada qaranka ee booliska meel kasta ay joogaan ee dhammaan dadka reer Soomaaliland baynu uga tacsiyeynaynaa kullu nafsin daa'iqatul mowt anoo ku hadlay afka xisbiga wacid waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyska dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan ciidamada booliska iyo caruurtii iyo xaasaskii uu ka tegey taliyo hore ciidanka qaranka ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdullaahi Iman Fadhal runtii waxaan xusi karnaa oonu qiri karnaa wuxuu ahaa shaqsi karti badan daacad leh iyo shicibweynaha Soomaaliland oo dhan waxaan leeyahay nin qaaliya ayaa niga baxay jeneraalku waa wax
وحويان قف أد قالوا نينا وذا شقين الويان نو ونكشف بها وحن الله وقبريانا إن إلهي نحرستي جلنا إلهي كورابي وينه راجعون وعنين مدالة وهو الكرة ويرتهي ما أنت وعن سلاهي إني رك اللهم دين إني كويريهم وطنك واحد ما مويان وحن تعسي وقدر يا قرن كسمالي لان أهلذي يا قرابذي يا دمان نعيدا كل دوان عيدا ماذا وعليه هاي إلى أين حريستي جنو إلى يا كورابيو كي يقول رئيس عيدا كلا أساسي رجي وحبري عيدا كبليس كي مخبار ياشا وعنا غضي ما دحين باريس تيسل لي قال لحه سنة كي يكون ياسر قال بقول ياسر عشان ندي وعنا غضي تلي حجيك سلدي قال لحه وعنا غضي عبد الله فذ الإيمان تلي سلدي أيوة نقضي سلا صار نقول نقضي هجان كهول جرينتا إلا يوم مالك هم ما أنت أنا أو هات ليها جودة عيدا كبوليس كا وها ند في تجل أو سو تيدا هوش عيدا كبوليس كا همين يا مالين با سنة كي لبكون يصدق وحلو مقعابي مدح هجان كا هولها بوليس كا وهي مدة سجال سنة ضوضة وحاول بحجة الله مقعابي يكون يو لبكون يو لبي طبعا كي تليها عيدا كبوليس كا xilkaasu hayay ilaa maanta oo ka dhintay marxuumku intay uu ciidanka taliyaha u ahaa wuxuu muujiyay karti daacadnimo wadaniyad ciidanka intuu hayayna wax badan baa u kordhay xagga tayada iyo tirada iyo aqoonta ninkii hirgeliyay buu ahaa darajadii ciidanku qaatay oo bixiyay madaxweyne Siilaanyo marxuumku darajada ciidanka wuxuu ka gaaray darajada sareeya gaas الله أول حريسته عبد الله فضل إيمان وحكت جي وحها آب كت جي إفك كجت جي لبحاس يلا بي الله تلع صورة إلى هاي هون حريسته عيد كاس عبد الله فضل إيمان إلى هاي نحريستي كناها كوه هابيو نشق بضم بوها نقه كان واحد بضم سوق بتبوها إلى هاي نحريستي كناها كوه هابيو نفي عن بوها أو الكربوها waxaan soo jeedinaynaa wixii wax ka tirsanaya sida gudoomiyaha ay u yiri inay cafiyaan inta aan meeshan joogtaana inaan inaguna iscafino ay jannooyinkiisa ku soo riyeeyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan ciidamada dalka booliska dhammaan shacab weynaha ehelkiisi intaasoo dhan ilaahay samiriye maan saadiqay naga sii Allah ka siiyo dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland samiriye maan Allah ka siiyo dhammaan booliskana samiriye maan Allah ka siiyo runtii ninkaas wuxuu ahaa nin ino shaqeeyay nina ku nasanay